الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. magacayga waa Shukri Sheikh Yusuf. maanta waxaan halkan iskugu nimid in aan u soo qaadanay Cabdi Iidle Guure Cusmaan kursiga speaker kadib marka ay Honorable Safiya Cabdi Nuur ay talaasushay dhammaan xasamaadana goobjoog ka ahaa, kadibna la isku raacay in Cabdi Iidle Guure loo soo qaato speakergii Assembly Garissa County. dhammaan MCS iyo inta xil saaranba waxaanu ka codsanaynaa sida Xasan Maadan uu ninka u soo qaatay iyaguna inay noogu mariyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. bismillaahi raxmaani raxiim. ilaaha mahad iyo shukri iska leh, mahadan ilaaha iska leh. waxaan mahad u celinaa beesha Xasan Aadan oo maanta intay fariisatay iyadoo doonayso kursiga muxuu ahaayee isbika doonayso oo isku haysteen ku daratamaayeen Safiya Cabdi Nuur iyo Cabdi Iidle Guure. alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. walaashaanada Safiya Cabdi Nuur waan u mahadnuqaynaa, waxaan ugu mahadnuqaynaa siday walaalkeed uga taran suushee oy uga heertay oy tolkeed ay u fiirise oy walaalkeed ay u fiirise. aan ugu mahadnuqaynaa Safiya Cabdi Nuur. waxaan wadanaa Cabdi Iidle Guure ayuu beesha Xasan Aadan u soo qaatay maanta isbika Garissa County aan u soo qaadanay. waxaa kale oo mahad mudan maxay ahayd MCL-ka oo rabno walaalkaanaga kula hiran hayno inay dan nagala qabtaan oo si muxuu ahaayee annagaan u naqaano rag u ka saayo waa la heli karaa. waa nin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin khibrad u leh oon ognuhu hadduusan Xasan Aadan aqoon u qabin ma uusan soo qaateen wixin oo soo qaadanne. wuu Xasan Aadan oo la soo baxe Honorable Safiyane haateen maanta ay Xasan Aadan inay ku aamin karto keetigaas Cabdi Iidle Guure ayay u garatee oo tolkiis Xasan Aadanne yuu ku soo qaatee. alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. waxaan rabnaa Garissa Assembly muxuu ahaayee MCL-ka muxuu ahaayee maanta soo galeen, waxaan baryaynaa oo si tolnimo eh walaalnimo eh aan u baryaynaa annagoo Xasan Aadane. gaanka weyn Xasan Aadan wuu baryahay inay Cabdi Iidle Guure ay sidii Xasan Aadan u soo qaatay ay noola qaadaan oo inoogu soo dhoweeyaan, annagoo ognoho inuu u wada sinaani doono dadka uu horseed u noqon doono. xaqaaninimadiisna aan ognoho. Cabdi Iidle Guure ayaa soo qaadanay. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. shirta Allahina waa fadhiyo. mahadda koowaad Ilaahay baa leh, mahadda labaadna ogaadeen baa leh, mahadda saddexaad Nadiif Jaamac Aadan Deerow Cabdi Dhaqane Maxamed yaa iska leh, mahadda afraad waxaa iska leh kansaliinta Ilaahay ku roonaayay la soo doortay ee ogaadeen. waxaan rabnaa walaalayaalow annaga haddaan nahay Xasan Aadan, anigana aan ahay Duqi Xasan Aadan oo jeebmanka ahaa, arrinta aan wadanno maanta Safiya waxay u tanaasushay oy ka ay siisay Ilaahay kulkeetigii ninka la yidhaahdo Cabdi Iidle Guure. ninkaasay siisay oy dhahday aniga Ilaahay ku ranaaye walaalkay hadduu rabo waan ka tanaasulay, way u daysay Ilaahay ku ranaaye. waxaan rabnaa in ii sheegno ogaadeenow iyo samawadalow arrintaas inaad qaadatiin dhab u qaadatiin. annaga haddaan nahay beesha Xasan Aadan waxaan wadanaa Cabdi Iidle Guure oo aan u rabnaa keetiga garabna waan ka rabnaa ogaadeen iyo samawalba garab baan ka rabnaa. waxaan rabnaa inaad gacan ugu siisiin wiilka wax lala qabto, asagana Ilaahay idamkiisa kii tolkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa anfaca inuu Allah ka dhigo insha allahu. saasaan yaan idinku baryayna walaalayaalow ogaada, wabillahi towfiiq. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. maanta meeshan Xasan Aadan baa ku shiray, in badan baan fadhinay, maxaan isla garanay Cabdi Iidle Guure. Cabdi Iidle Guure aan kursiga u garanay Safiya isiyo isagaa isku soo hareen Safiya u talazuushay Xasan Aadan, sida baan ku aqbalnay.
marka مع الكونسولينت ايغو كوسو سوقدا سيدي انغا سو قادني انو لا قادين اي هربنا وركا كلا او بنانك لو شيغو هبلو غرب سعودي هبلو غرب حسن مادان سودو كوسو تشدي سيدنا ايدين شيغاي نو واه واخ كلا او جيرو ماله عبد الله حسن مادان اسكو راعي marka idinkana sida anagu soo meel marinay consulent hadii tihiin in idinkana sida noola qaadaan ayaa idinka doonayna wabillahi tawfiq laamaya tolka xasan aadan samawadal ogaadeen dhamaan iyo inta af Soomaali ku hadasho salaan ka dib sada halkan ku aragtiin waxa aan halkan ku soo qaadanay abdi iid la goore oo soo qaadanay county assembly speaker kadib markii ay u transuushe walaashayn madam safiyo somaliland waxay dhahdaa ama ugu gado ama aqoon gado abdi idle waa nin aqoon yahana caanka ah garissa county ama north eastern ila hay'adaha marka anagu waxaan u aragnay ninka kaliya maanta somawadal ogaadeen somaliweyn garissa county soo tabixin karo mideen karo inuu yahay abdi idle waxaan marka doonaynaa sidaan anaga u soo qaadanay in samawadal iyo ogaadeen iyo Soomaaliwey magacan ugu siiyaan waxaan kale oo baaq ama codsi u gudbinaynaa MCA-yasha cusub waxaan ka codsanaynaa ninka aqoonyahanka oo anaga aan ku qanacnay aqoontiisa iyo xaqabadkiisa in aan sidaan u soo qaadanay noola qaadaan gacan ugu siiyaan wa salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh erga bay haya wa salaamantiin waxaan codsanaynaa galabtan أنت وياهم جن كان شلي إلا ما أنت إلا شلي إلا درهات وحقا كيتي با لسكوها هايستة ما دمتي وحسكوها هايستين عبدي إيه لجوري ساكا وحاي نقطة أنا جت كترانس شو جنب بركي ويو ترانس شو ولا الكاد وأن أنا كان أنا أكفر إني مرقاتين أنا كأهن أنا يكب حد جنب برك ويو ترانس شو شيء أسمع هذا المشي أو كو إدلا وحبك كمان مغنين هذا المشي أنا كو إدلنا جنب بركي ساي وقت ترانس شو أم بنكو أغنى عنك مركا ولا ريالو سما وضلو أما أغادين كي سكالو ننكاس حسم آدم باوتا أغادين إيو سما وضل بنا وعلى إيمان هاي انتي MCA أو هوس إيماني إلا ننكاس ملاقا دان يان أبا هنه وحاك لا بربلانا بناك لغو وضو أو هبلا كان يهبلا كوسي لليه رير ويلقي سوا مبدا إلا نجرين وحا ملا بناك سوا هدلاي وابحث أمارتا أقارن لدم يقدالك إمادين ina sawo waatan wa salaam aleekum raxmatullaahi wa barakaatuh rahim sida aad maqleysan odayaashi ugu horeeyay sheegeen labadii ruux oo kursiga isku haysatay safiya abdi way ka tanasujay abdi illa xasmaan soo qaatay xasmaan waa u wada dhan yahay saadaraadeed waxaan idin ku codsanaynaa tolka kale ee ogaadeen عبد الله وانا انا وحسن مادنا اني ساكو اوغادان قولا MCA غارس كسو غارس اكاونت كسو غلي عبد الله وانا ساسا نولا شقينسان اسغا اسبيكاي مخو اها انو سو دوراناي سا دراديت وحان دونينا ما دام قبيلك اوتو انا سا نولا قادان والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته دائما وان ودادي دد بدن هادله ايغو ري وحان فرين وفرايا ogaadeen waxaan kala unfarayaa samawadal waxaan kala unfaray MCA la soo doortay annaga odayaashi magaalada xasmaadan ayaan nahay beesha xasmaada arinta maanta ilaa shalay aan ka fadhinay waan falanqeynay waqti baan qaadanay dal badan baan ku bixinay waxa isku haysteen meesha safiya abdunuur iyo abdi iilagur hadii arinta isla falanqeynay hanno bor safiya waxay garatay walaalkeed inay ugu tanasuusho حسن هذا الأساس وكسود عيستي لو بدن لقى موينة نف درف سعوده درف سعود كا وقاعدين ها إسكا إلى ليه سما وضل درف سعود كا إسكا إلى ليه وقرن يا ودياش مجالدة وقرن يا حسن هذا يا هو جاميني وقرن يا يا ودهاي وحاليا لا سما وضلو أما MCA رو صدم كي MCA أو لا صدورته أو فورد كسو جلين إن هذا حسن مينن إن هذا نوع دال فشين إن أنك متعلم أن وضن حسن هذا سوقة تجهد بدن كسوب بحية دال بدن كسوب بحية إن هذا نور لهدان والنور بس مريسان ربنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الرحمن الرحيم سما وضن البان ما هاد كشيغان هنا ولا شيء ما هاد علينا صفية عبد النور أوتر مركو حسن هذا فريستا كرسي وعن أوغتر نسول عبد إيدلي
walaashay inay eexanin oo qof kale siinin oo ninkii ugu horeeyay oo gogladay cabdi iid la waaye ay ooga harto insha allah asagana ay ku garab qabato nin walbaba calafkiisu quudani cabdi iyo muuse kale ma aha ninka calafkiisa siiyo ilaahay baa og marka insha allah cabdi iidlaan ugu duceyna cabdi iidle samawadal iyo xasan aadan baha siiyaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaal walaalayaal beeshayda qaaliga ah xasan aadan oo u dhan halkan fadhido oo maanta aad ii sharaftay ayaan ilaahay ka sokow idinku mahadcelinayaa fursadda qaaliga aad maanta aad ii garataan xilka waa adag yahay laakiin waxaan malaynahay markaad na falanqayseen waxaad aragteen inaan ahay maanta ninka aan idiin ceebeynaynin oo idiin xilkan asturaayo inaan ahay anigana ilaahan baryaya inuu ilaahay maarata igu xilfurto kursiga asaga kursiga asaga waad ogtihiin waa lafdhabarka garissa county waa xudunta dhaqaalaha county oo yacni markay noqoto horumarinta garissa county waa meesha sharciga laga maarata laga hagaajiyo laga ansixiyo waa meesha maarata lagu sameeyo oversightka oo maarata ilaalada amaanada ama maalka dadweynaha lagu sameeyo waxaad ogtihiin inuu yahay meesha lagu sameeyo representation dadka aad soo doorateen oo qaaliga ah oo m c asha ah waa meesha ay fadhiistaan oo ay ku ilaaliyaan maalkiina iyo hantidiina iyo dadkiina waa meesha ay ku ansixiyaan sharciga ay ku hagaajiyaan anigana waa meesha kale maarata ay in ku matalaan oo representation ah soo waxaan filayaa inuu yahay kursiga asaga kursiga aan kursi aada qaali u ah oo aada mas-uuliyadiisu culus aniga ilaahay baan baryayaa si ilaahay igu baryadeen ina aan kursiga asaga kasoo xilka aan guto waxaan kale oon saas sheegteen mahad u celinayaa beesha samoodal oo kursigan aada qaaliga u ah ku sharaftay beesha samoodal beesha xasan aadan ku sharaftay ayaa anigana mahad u celinayaa waxaan ka codsanayaa mudanayaasha lasoo doortay oo soddonka ah iyo kuwa kale aan filayno in lasoo magacaabo oo xisbiyaha ku yimaadaan inaa ayakana mudnaan issiiyaan barasho horteeda nicin baa la dhahay waxaan malaynahaa waan u qalmaa kursiga asaga beeshayda xasan aadan baal bilaaran way maasha allah inay tahay fadhiisatay ay isoo xulatay nin iska imaada ma yihi meesha ayada waa nin waxaan malaynahay loo malaynaayo ay ogsoon yihiin inuu yahay nin ka soo baxaya mas-uuliyadda ayada xilal badan baan soo qabtay oo waddanka gudihiisa qaran iyo qurbo baan ka soo qabtay ma garatay waddanka asaga maxay ahayd xilka asaga waan gudan karaa shaki kuma jiro waxaan leeyahay khibradeeda aqoonteeda waxay u baahan tahay maaragtay personality u baahan tahay waxay u baahan tahay dabeecad wanaagsan oo dadka laisku wado waxay u wanaagsan tahay aragto dheer bay u baahan tahay ama maaragtay khibrad bilaaran bay u baahan tahay taa iyada waxaan malaynahay beeshayda way ogsoon yihiin taas ay soo saareen dadkan ku socdone dad badan baan la shaqeeyey oo i aqoona maaratay qaar baan hataa maarata wada shaqeynay in badan baan wada shaqeynay soo waxaan malaynahay kursiga asaga waxaan rajaynaya ilaahay inaad maaratay aan ku guuleysan doono inaan noqdo mashraxa ku guuleysto oo xilkiisana guto inaan noqdo insha allah insha allah biidnillah waxaan kale oon rabaa inaan umahad celiyo beesha ka sokow ilaa ka sokow walaashay safiya cabdinuur oo xildhibaankii ugu dambeeyey ijaar ahayd doorashada ka hore oo kursigan aan wada haweysanay laakiin markaay beesha fadhiisatay italisooshay waa shay qaali ah laa yuminu axadakum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi qofka walaalka qabta ah waa qofka kuu huro wuxuu asaga naftiis la rabo naft kursiga bay rabtay walaashay waxay aragtay inay aniga aan u qalmo soo beesheedii oola umaatay codsiga asaga way ka qaaday soo walaashayna aada iyo aada baan ugu mahad celinayaa ayadana waxay leeyahay uga baryayaa wax ka khayr badan oo ka weyn meesha ay halkan ka tala suushay wax ka bilaaran oo ka baraka badan allah siiyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu